kusoo dhawaada Maine Public News Connect wararkii todobaadlaha ah idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Spanishka, Faransiiska, Portugiiska, Soomaaliga iyo Afingiriiska. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Galab wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha bisha December 13, waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa todobaadkan. Waxaana idinla socodsiinayaa anigu ah Maxamed Xasan. qodobadii wararka oo kooban: mudaaharaadyo xabad joojina caawimaad shaqaalaha caafimaadka, baaritaano toogashadii wadareed, kobaca dadweynaha Laatiiniga. Intaasi waxa ay qodobadii oo kooban, haddana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. mudaaharaad xabad joojina: mudaaharaadii hogaaminayay ardayda Bowdoin College ayaa waxa ay ku soo mareen sabtidii socod meel u dhow guriga uu degan yahay senatarka Mareykanka ee Maine laga soo doortay, Senator King. mudaaharaadkaas ay ardaydu hogaaminaysay waxa ay dalbanayeen in si joogto ah loo sameeyo oo degdeg ah loo sameeyo xabad joojin dagaalka ka socda marinka qasa. dibadbaxayaashu waxa ay dalbadeen in senatarka King iyo senatarada iyadana laga soo doortay gobolka Maine ee Colonies ay iyagu si cad uga soo horjeedsadaan dagaalka hadda ka socda qasa iyo weliba taageerada ciidamada Israa'iil ay ka heliyaan dowladda Mareykanka. In ka badan 250 qof ayaa iyagu socodkan ka qayb galay oo ay ku jiraan ardayda iyo dadweyne degan magaalada Brunswick. mudaaharaadyo kuwan oo kale ayaa iyagu waxay horey uga dhaceen magaalooyinka Portland, Bangor, Augusta, Bath iyo magaalooyin kale oo iyaguna Maine ku yaala. gargaar loogu talagalay shaqaalaha daryeelka caafimaadka. maamulka madaxweyne Biden ayaa todobaadkii hore waxa ay ku dhawaaqeen in ay sameeyeen maalgashi gaaraya ilaa iyo $37 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo adeegayaasha caafimaadka ku salaysan bulshada ee Mareykanka oo dhan, iyadu ay gobolka Maine helayaan $240 milyan oo dollar. lacagtan haddaba waxay qayb ka tahay xeer loogu talagalay in lagu xasiliyo shaqaalaha idhaahdee daryeelka ee iyagu guryaha ka shaqeeya. Maine waxaa kaloo haddaba horey u samaysay iyaduu maalgashi ku saabsan daryeelayaasha ama daryeel bixiyaasha tooska ah, oo iyadoo lacagtaas ay ka timid lacagta khasanada ee gobolka Maine. haddaba sida ay sheegeen ururka la yidhaahdo Maine Center for Economic Policy, waxa ay lacagahani ay haddaba iyagu xasiliyeen oo ay xasiliyeen qulqulkii ay ka qulqulayaan shaqaalaha daryeelka guryuhu ama daryeelka tooskii shaqadan iyada, iyadoo weli aynan haatan gaarin heerkii ay taagnayd waqtigii uu jiray COVID-19. lacagahan haddaba marka la isu geeyo waxa ay gaarsiiyeen shaqaalaha Maine in ay qaataan 125% in gaaraysa lacagta ugu yare la ogol yahay in shaqaaluhu ay qaataan. baaritaan toogasho: qof ka badbaaday toogashadii dhowaan ka dhacday magaalada Lewiston iyo iyagu dadkii qoysaskii dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay iyo dadkii ku dhintay toogashadaas magaalada Lewiston ka dhacday ayaa todobaadkii dhowaa waxa ay kula kulmeen ergada Kongareska ee gobolka Maine ee ka jooga magaalada Washington, iyagoo ka dalbanayay in ay dowladdu baaritaan ku samayso xaaladii keentay in uu dilka wadareedkaasi dhaco. kooxdu waxay haddaba ugu baaqday in ciidanka qalabka sidaa ay baaritaan ku sameeyaan sababta ninkaas toogashada geystay looga soo daayay isbitaal dadka dhimirka lagu hayay oo kadib markuu isagu hanjabaad u sameeyay xubno ka mid ah ilaalada qaranka oo la shaqeynayay. waxay sidoo kale haddaba dadweynahani rabaan in ay ogaadaan sababta aan idhaahday wax tallaaba ayna u qaadan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada amnigu kadib markii la ogaaday inuu ninkani haysto hub khaas ah. senatarada haddaba Collins waxa iyadu sheegtay inay horeba ugu baaqday kormeeraha guud ee ciidamada qalabka sida inuu baaritaan rasmi ah ku sameeyo sababta toogashadaasi ay u dhacday. kobaca dadweynaha Laatiiniga: dadka reer Maine ee kasoo jeeda Latin America ayaa iyagu ku dhowaad waxay koreen 75% marka laga soo bilaabo sanadkii 2010, iyada oo loo eegayo xogta laga helay ururka tirakoobka ee dowladda Mareykanka.
هذا شغالات بدن كود وعاد يو شغال حليات كان سويت شيء ودن كا مكسيكو أيه وحي كشقيان جوريستا بلو بريغا سمعين وبحا كريسماس كا إيه ولي با أرمكلا يجونا شقوين كبيرها كوسابسن تدوينها اللاتيني جاي دقمة واشنطن أيه يو سي شوكتا وكوريا طبعا كيسان انصور دعفنا يجو هاتن جاري سيدات بقول إيه تضبعتن قف هذا بدت بدن وكسوة شيء إذا لاتين أمريكا يا يو حيكونوا ليهم بعدي هدك مدى واشنطن وعي دقين دقين هذا نطبن كي سنة وقدم بعيبة حسيا الشيء دوينها كسوة شيء إذا لاتين أمريكا وحيو بدن يهين مقالو ينكا عن إرادة دق مدى كمبرلان وعي عاصمة دو تاي مقالة دا بولان يقو أو قارية صدن كن أو قف وكسوة شيء إذا ودى مدى لاتين أمريكا انت كدقين قبل كان مين كان نقل سعيتيني و Main Public News Connect انتاس اعني نكون عافينا يسارك دنبي تدوات كدنبي هدي الله يدمو السلام عليكم ورحمة الله وحانو ما هاد عليني انها ساحي بضي يدا بلشادة نقع عاوية سو ساريستا برنامج كان Main Public News Connect وحا سورة قليي شخصيات كا ايهاي اذها تاقيرا وككلا يمد نمان دينا عيادة مين اي وليبا كو اي باتريشا يوان سيبورت كريت يونيون هانفورد سوبر ماركتس Main Housing EIDEX Main Public News Connect waxaa soo galiyay Patricia Yuen oo ku hawlan soo dhaweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan Juntos Ensemble Por agir Junto Seaport Credit Union Together سوق هانفورد وحو ادبال دقيا شقال هودا ايو معامشو دا او اه داد كالدوين ايو نمان بلشوين كا وحا سوق كاقوان اني ابوران غوب سودا وين سيو دا جير احنا وميل كسي وين سوق سي اد وحبادنو اوغاتو بوقو هانفورد لبيع كوم حدي اد دقال اهان لتبالاي سنتاي كوفيد 19 درادي صندوق ملكي لياشي امين وحي كسين كران كالمدا ضباهن تاي kalma ka timid dawladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga waxa aad isbarbardhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kalma dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyay si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso